guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa dhawaan waxay shaaciyeen magaalada Boosaaso in lagu qaban doono ilaa iyo 16 ka mid ah kuraasta gobolka Bari ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhaca kalena ay jiraan musharaxiin iyaguna u tartamaya doorashooyinkaasi ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso, kuwaas oo iyaguna qaybtood walaac ka muujinaya goobta doorashada ay ka dhacayso, ciidanka sugaya, iyo weliba arrimo la xiriira madax bannaanida soo xulidda ergooyinka beelaha ay soo xulayaan. Haddaba magaalada Boosaasona waxaad la socoteen in dhowaanahan dhacdooyin amni darro iyana ay ka dhacayeen, iyadoo horeyna dagaal ay ciidanka Puntland iyo PSF ay isaga hor yimaadeen, iyadoona arrinkaasi iyana weli aan laga heshiinin. Haddaba Professor Cabdisalaam Salwe waa falanqeeye dhinaca arrimaha siyaasadda ee studio hadal jiray Boosaaso ayuu ku sugan yahay. Waxa aynu falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolka Bari ee 16 kursi ee taala. Professor, ku soo dhawo warbaahinta Daljir, marka xigta walaac ay qabaan musharaxiinta u tartamaysa doorashada ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, muxuu kula muuqdaa in doorashooyinka ma yahay mid saameyn kara? Mr. Maxamuud iyo dhegeystayaasha kulli wada salaamaya. Runtii arrimahan ku saabsan doorashada maalmahan intiiba bilihii xoogaa laba bilood ku dhawaad ka badanba aad bay doodada socotay, gaar ahaan markaan usoo daadegno Puntland. Xoogaa xasaasiyad baa maalmahan waayadan jirtay, gaar ahaan hadda waxaanu dhex joognaa waa Boosaaso, keeska Boosaaso. Waxaa la muuqataa arrimahani waa arrimo runtii abuurantay kalsooni darro. Kalsooni darro ma aha keliya inay ka joogto Boosaaso ka dhacday ama ka dhici doonto ama Puntland ma aha, gaar ahaan inkastoo ilaa hadda Puntland waxay socday si kastaa noqotay waxunbaa soo socday. Gaar ahaan waxaan isleeyahay Soomaaliya dhan bay ka joogtay inta muddo garaangar wareegaysay weeye qodooda, marka taas taariikhda dib baan u raaci doonaa. Waxay la muuqata hadda musharaxiin ilaa 7 baa qoraal qoray, qoraalkooda marka 3 qodob baa ugu muhiimsan way ka doodayaan. Waa marka ugu horreysa goobta lagu sameynayo, tan labaad ammaanka ku saabsan doorashada meesha lagu sameyn doono, ta saddexaad madax bannaanida. Saddexda qodob bay ka hadlaysaa. Qodobka marka madax bannaanida waa qodobka ugu hawl badan uguna muxuu aashita badan ma aha kaliya. Marka anigu ka jawaabay sunta runtii ma aha oo kaliya inaan ku ekaanayo aragti ahaan Boosaaso iyo Puntland kaliya maaha, su-aal ma ka hadlaya guud ahaan. Kabacd waxaan soo daadegayaa meesha leh Puntland. Runtii laba dhinacba waa ka arki karnaa, waa mare walaac oo run ah oo jira oo jiri kara ayaa jira, gaar ahaan faragelinta ha noqoto. Inkastoo xukuumadda Puntland ilaa hadda kalsooni ay tustay in waxna ka qabato waxna ka qaban doonto, intii harsan waxaa harsan gobollo qaarkood harsan baa jira, sida hadda aan daransan lahay inay wax ka samayn doonto, sida aan filanaa aan u malayna in rajayna inay soconayso qaybtan. Marka xoogaa walwalka jira haddaan sii raaciyo, waa madax bannaanida weeye, waa tan ugu sensitivesan. Labada qodob ammaanka iyo qodobkan goobta lagu sameynayo anigu wax weyn nagalaama muuqato runtii, intaan ilaah ka baqayno. Waa marka ugu horreysa doorashada toddobada muxuu ahaa xildhibaan kulan, kuwana waa xildhibaan doon, kuwana waa xildhibaano oo xubin kaba baarlamaanka ama madax ahaa. Toddobadooda waxaa moodaa si marka loo firsho sidaa wax ugu yihiin laba qodob. Qodobka saddexaad waa ka saaray, waa tan ah faragelinta iyo muxuu ahaa iyo mas-uuliyiintii samada. Qaybta ammaanka waxaa la yiri waxaa lagu dhigayaa goob ciidamada PMPF-ta baa la yiri, mataqaana xero iyo teknolooj meel si ammaan ahaan la ilaaliyo, isla ciidanka saa ilaalinaya. Qodobka marka baarlamaanka waxaa lagu daray qodob ah airborka lagu sameeyo qodobo, waxaa jira run haddii xaqa loo firsho loo qaateen ah ama haddii gar layso dhigto dhici karto alleel in la yiraahdo meel kasii mataqaana haboon hal dhigo. Aniga hadda kula hadlayo Bariga Afrika, jaamacadda Bariga Afrika way noogu yimaadeen guddi raadinaya saxan ahaa jaamacadda, way noogu yimaadeen sanadkii hore iyagoo goobta fiirinaya eegaya socodka saxankaas federaalka iyo lokaalka, waliba lokaalka ahaayo xooggooda badan baa wada socday. Waxay eegayeen marka ammaanka, runtii Puntland waxay ku taallaa xerada meel magaalada marka laga sii bix rabo bay mataqaana ku taallaa. Ammaankeedu way firsheen oo dusha magaalada ka eegeen, xerada bay eegeen, weynaanta xerada eegeen, aad bay raalli ugu noqdeen.
ilaa maanta la joogo weli dib looguma soo noqon. Arrinta marka ah xeradii xerada marka waxaan ka wadaa macnaha taa waa jirta oo qodobadii xuse ka mid ahayd in arrinta saa ahayd oo saa loo yeelo. Hase yeeshee hadda goobta la yiri waa la geenayaa anigu ilaama muuqata wax aad u culus inay keeniso. Doodoodana taas wax kasta lagu saleeyo ilaama muuqato maartay haddii la garamo la yiraahdo bal meel kale ma la geeyo waa kees kale weyn. Horta hore meel aan ammaan ahayn hadda tii boos garowe oo kale ka soo qaad waxaa lagu dhigay xeradii militariga baa lagu sameeyey. Cid ka doonta ma jirto. Cid ma taqaanaa marka cabsi laga baqayo ma jirin. Ammaan kale waxaa ilaalinaya ciidamadii Puntland oo marka ilaalinaya. Waxay ku doodayaan in xeerka ICAWA ay mamnuucayso in garoomada loo isticmaalo dana ka baxsan duulimaadyada. Taasi arrin waxa weeye arrin waxaan qabaa taas meesha tale aan online weeye. Meesha ciidan baa degan oo ammaanka ilaaliya oo meesha ku sugan kulamo hore loogu sameeyaa jira. Marka ICAO mujrimideeda kale airborka airbor inta tashaalo saacad wax kasoo degaya sida Heathrow iyo caalamada waaweyn boqol toosto tagayso labaatan la sii duulayso daqad kasan ma aha anigu taas karelama. Waxay gar ku leeyihiin inay ku adkaystaan baa fiican. Haddii la doodo waa run for example waa kasii fiicanayd in lagu sameeyo sida jaamacadda Bariga Afrika waagi aynu yimaadeen ama meel kaleoo magaalada ka baxsan oo iyadoo lama taqaana ammaanka la ilaali karo garbay taas. Qodobka marka ku xiga waxa weeye muxuu ahaa airborkan airbor weyn oo caalami ah maaha waa meel isbuucii baa laba jeer saddex jeer wax istaaal soo digtaa baxda waa fulst shakada waa dhamaatay. Qodobka marka soo raaca qodobkan waxa weeye muxuu ahaa tiro ah marka la yiraahdo goobta doorashada ciidamada oogaya marka warar waxaan maqlayay anigu say uxurtaa ma qabo BMBF ta baa waxaa laga dhigay sidii ciidam ajnabi ah. Cid ajnabi maaha mana xukumaan macnaha waa jirtaa fanka ciidamada Soomaaliya hadda jooga oo muxuu ahaa Soomaaliya ka shaqeeya xamar jooga yaqaan shaabasha Soomaali ciidamada koonfurwa fanlin baa la siiyaa Yurubiyoonu ka baxsa kow Amazon baa eegta marka meesha Amazon uu ammaan ka yahay oo mataqaana kalsooni ku jirta ciidankii muxuu ahaa Soomaaliyeed ee Puntland taana waxaan qabaa inay ku adkaystaan kuna doodaan ilaama muuqato. Garbay leeyihiin qodobka waxaan ku soo noqonayaa ugu muhiimsan faragelinta waa wax jawaabta cabsi jirtaa jirta faragelinta marka usoo daadegno rukii doodaas iyada ah oo aan qabo inay dood xoog gashaan waxaa jirta Soomaali ka jirta maaha Puntland oo kaliya maybe oo dhici karta Puntland ka dhaco inkastoo aan rajaynayo ilaa hadda si aada xun garowe lagama sheegin oo waa balaayo hoog yaag ma dhicin laakiin inta kale goobaha hadda wax ka socota beledweyn ka socota wax ka dhacaysay maalmood meesha la yiraahdo Johar meesha la yiraahdo Braawe ka dhacaysay. Waxaa jirta laba arrin baa soo gelisa qodobka isaga ah waa marka ugu horreysa dhinacna waa siyaasad faragelineed oo inta lag time hal ekaato waxaa ka daran baa aan qabaa cilad jirta waxa weeye maanta aynu joogno labaatan sano wixii kasoo wareegay labadii kun iyo labaatankii ba dastuurkii qaranka la sameeyey oo kumeelgaar loo bashay ilaa maanta waa kumeelgaar wey oo weli waxa weeye waxa loo baxshay ishay waxa la ku tusuul aan nabadsanayn qabyo qoraal waxa la yahay baxshay laba xukuumadood baa iska daba timi oo madaxweyne ka Sheikh Sharif shaqaan isma Xasan Sheekh midna waa Farmaajo xilligoodii sideed sano way dhamaatay tii sagaalad baa la garay waxba lagama qaban. Maanta Soomaali inay Ilaahay u bado in ay odayaasha isima loo noqdo isimadii marka waxay noqotay isimo iyagii baratama hadda jifijifi baa la soo haystaa kuraasida 70 nin hadal ka hadlayaan reeraha ay degaankoodii jifijifi baa la soo haystaa waliba gaar ahaan kuwii madax ka ahaa meesha leh baarlamaanka galay waa qaarkood waa lagu haystaa qaarna waxaa dhici karta inay hufan iyo nadiif yihiin. Waxaa la isugu yimid marka waxa horey u joogtay saa u joogtaa waa dhaqan ka dhaxay Soomaali dhabu ka jira Baydhabu ka jira Jowhar buu ka jiraa meesha la yiraahdo wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Beledweyne ku socdaa maxamuud dhibta ugu daran baa waxay tahay qofkii ku safaristay ma rabo inuu ka tago wax kasta ku qaadato. Dhinaca kale waxaa aad loo hadalhayaa in madaxweynaha Puntland uu yahay musharax u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya inkastoo weli isagu aanu afkiisa ka shaacaynin laakiin kuraas badan oo waxa leeyahay madaxweynaha uu si toos u doonayaa jiro oo beelaha qaarkood uu kala hadlay marka inuu saameyn ku yeesho marka
arintaas haddii ay dhacdo musharaxiintan walaacooda waa loo qaatin soo lasma oran karo maadaama ay siyaasadda qodobka hadda aynu ka hadlayna weya ma faragelin baa dhacaysa ama dhacda mise sid cabdulaxadin xaq buu leeyahay inuu mataqaanaa galo musharax yahay xaq buu leeyahay doorashada qaranka soomaaliyeed ee xamar laga sameynto inuu galo xaq buu leeyahay doorasho in la doorto inuu waa inuu waa suurtagal kayskaasi waa kays meesha aan soo gelin weye aynu ka hadalno marka faragelin saxii cabdulaxadini maamulka madaxdu ka yahay puntland ma dhici kartaa inuu faraha la galaan maamul ahaan taa way ciladu haddii ay la galaan dhibbaa imaanaysa yaabaa imaanaysa qodobka marka jira maxamuud ku talagal isimaadii baan heshiis ahayn jifooyinkii soomaaliyeed inaa deegaankeen gaar ahaan jifi la heshiisa ma jiro ma rabo inaan magacaabo maalmo dhow hadda waxaa laga sanayo odayaal lamaanka musharaxiinta qaarkood odayaashood isimadood kuwii kaloo taagan oo leh annaga waqtigeedaga weye maalinkasa in soo noqdaan bay rabaan mala soconayso waa dhegeystay maalinkasa waa dhegeystaa way ku jirtaa waxaa ishayaa ma aha madaxweynihii iyo maamulka puntland faragelintoodii waxaas haya jifidii weeye ha kala baxan iyagu anugu ma qaba in maamulka dowladda jirtaa inay faraha la geli doonto haddee la gashana maxamuuda waa ku ceebabaysaa ma qaba inay la geli doonto haddeese la gashana ani kuma taliyan waxaan la lahay ha la gelina ka daaya madaxda maamulka waxaan leeyahay puntland waxaan rajeyna inaysan la gelin mana qaba inay la geli doonaan hadday dan leeyihiin iyagu hoostohaas iga dhaarashay barafsar sidaan la socono dagaalka ka dhacay boosaaso waxa uu kala qeybiyey isimadii iyo weliba dowladda oo qeybtood si aad iyo aad u kala fogaaday sida qaar ka mid a isimada sida boqor burhaan beeldaaja cali iyo weliba isimo kale oo gobolka bari iyagu saameyn ku leh maadaama hadda kuraastan si aada isha lagu hayo haddii dhinaca dowladda ay timaado in shakhsiyaad dowladda saameyn ku leh ama wasiiro oo xukuumadda madaxweyne saciid deni oo kale in kuraas qeybtood ay kusoo baxaan ama iyagu laftigooda ay dowladda xaggeeda fargelin ka timaado maxaa ka dhalan kara wax ugaa suurtagal waa jirtaa iskhilaafkii ka dhacay boosaaso doorashadana way saameyn kartaa waa macquul sababta madaxda baa isqabatay isimada laftigooda si u kala leexday oo waxay aragtida ahayd kala duwan isimadii iyo xukuumadda waxaweye runtii waa wax puntland aan lagu aqoon runtii waa weli arrintaas xal inkastoo aan rajeynayno nabad inay ku dhammaato weli xal buuxda oo xalay dhalay lagama noqon way saameyn kartaa mas-uuliyiinta soo baxaysana way dhici kartaa inay faragelin la soo galaan ama wax ku sameeyaan sidoo kale xukuumadda laftigeedii shideeda waa macquul ana waxaan qabaa arrinta iyada ah tala ahaan waxaan kula talan lahaa xukuumadda puntland arrintaa wax ka qabato dib ugu noqoto waxna ka xalisho waayo weli waa wax soo taagan weye waa shide aan dhammaan arrintii muxuu ahaa b m f ta laftigeedii waa qaybsan tahay oo ha b s f t way qaybsan tahay qolana qoladii boosaasona xar ahaan bay joogaan ee qolana buurahay fuusan yihiin iyaga laftigoodii waa maarata xaal aan fiicnayn marka runtii cabsi baa ku jirta waxaanse ku rajo weynahay taasi anigu waa rajadeeda iyo aragti ahaan iyo dad badan oo odayaal aan iswareysanay puntland dabeecad lagu yaqaan baa jirta dabeecad lagu yaqaan waxa weeye iskhilaafkooda badana waqti buu socdaa kadibna xal baa la soo gaaray waxaan qiyaasayaa in xal ay timaan doonto haddii ilaahay soosaa marka hadda maxaa xukuumadda la gudboon ee dhinaca doorashooyin ka hor misleedahay waxaa loo baahan yahay in arrimo nabadeed iyo magaalada boosaaso iyo waxyaabihii dhacay iyo arrimahaas in meel la saaro ka hor doorashooyin waan qabaa sida aan maqlayna warkaasi wax ofishali qoraal ma arag laakiin sida ama idaacadaha aan ka maqlay ama wararka aan maqlay iyo niman odayaalah oo siyaasiyiin ahoo qaarkood xukuumadda aada ugu xiran waxaa socda barnaamijyo xukuumaddu ay doonayso arrinta inay ku xalisho kulamo inay samayso isimada ugu waaweyna qaarkoodna anigu laftigaas waan wareystay shaqsiyan magaada hadda oo isimada arrinta ku jiray xataa waraaqihii saxe qaarkood aan hoos isu wareysanay waxay igu maqaalaasay yidhaahdeen arrinta way socotaa howl baan ka wadnaa inaan isu keenno isu nimaanno xalla ka helno waxaan rajeynayaa arrintaas waa ceeb ku siman waana puntland waa dabeecadda kulahayd waxaan xusuusta ka hor baan ka sheekeeyey mas-uuliyiin hore oo waxna ka qorta soomaaliya waxyaabaha ay aada u xuseen baa wuxuu ahaa an waxa ka hadlay dee 20 sano 30 sano 20 sano iyo dhowr tan sano ka hor niman waliba ajnabi u badan oo london aan ku arkay oo qaarkood halka aan ku arkay waxyaabihii xuseen waxaa ahayd deegaankan puntland dabeecad inay leedahay oo ah ismadoodu inay tihiin dadka ugu karaamaysan lagana dambeeyo hal isin hadduu degaan deegaan kale joogo usan isaga usan lahayn hadday wax ka dhacaan uu dhex istaagi karo
halka gobolada qarqood kale isagu u baqay baqay god galay oo sa ku dhicin waxa kale ugu maqaala ah sida hadda aan ku dalacad aan la qiinay ama aan ku maqlay isamada in loo bad qana culays la saaro inkastoo arintii dhawday dhawday dhacday accident xun waha of ab iyo fool xumo ay kantay hase yeeshee waxaan qiyaasaya xukuumadda ay ku jirtaa isimada aan marqaati ka ahay mar weyn ama magacaab hebel la raado dhowr qodobada ugu waaweyn oo hawshan wax ku ogaa in aan ka maqlay in hawshan ay socoto nabad loo raadiyo madaxweynuhu imaan doono kulano gaar gaar ah la soo arki doono arrinta la xalin doono marka waxaan rajeynayaa in ay noqoto arrintaas maasay hay professor cabdisalaan ciise salwe oo studio aad dal jiray magaalada boosaaso nagu wareysanay isagoona falanqeynaya arrimaha xirra doorashooyinka 16 kursi ee lagu wado in magaalada boosaaso ay doorashadoodu ay dhawaan ay ka dhacdo iyadoo ay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashooyinkaasi ay walaac ka muujinayaan aad baan u mahadsantahay adeega deposit ee bankiga salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga salaam isagoo aan tegin xarumaha bankiga salaam haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga salaam ugu horeyn garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees sidoo kale si aad ula baxdin lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga ugu horeyn garaac xidig 887 xidig akoonkaaga bankiga salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan